dawladeed saacado yar ayaa ka saacado kooban ayaa ka dhiman doorashada dalka Turkiga ku celiska, waana doorashadii qarniga ayaa la leeyahay. Su'aasha dadku ay isweydiinayaan waxay tahay, yay guushu raaci doontaa? Maxay labada nin ku kala duwan yihiin? Dadka Turkiga ee taladu ay ka go'do ee markaasna tiikhda doorashada codkooda ku bixinaya codbixiyaasha, maxay ku kala dooranayaan labada nin? Marka siyaasadooda la fiirsho, isbeddel weyn ayaa ka dhacay dalka Turkiga doorashadii koowaad ee 14-kii bishii May dhacday. Maanta berito ay tahay 28 kana loo balansan yahay tii labaad. Haddaba si aan wax uga ogaano dadka Soomaalida ee xogogaalka u ah arrimaha dalka Turkiga, qofka aan isleeyahay wuu ugu aqoon badan yahay ayaa barnaamijkan marti igugu ah, waa Dr. Xasan Salaad Xasan oo la dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Dr. Qaasim Salaad, isla mar ahaantaasna ah consultant ka ah isbitaal ku yaala dalka isbitaalka ku yaala Abu Dhabi, radiologist weye 1986 ayuu dalka Turkiga galay, muddo dheer ayuu halkaa ku noolaa, isla mar ahaantaana waa meesha uu dhakhtarnimadiisa kusoo bartay. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inuu waqtigiisa qaali aan siiyey si adiga daawadaha Soomaaliyeed aad u ogaatid xaaladda dalka Turkiga ka taagan iyo meesha dadka codbixiyaasha ah sida ay markaas dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan ay markaas u kala qaybsan yihiin. Doktor, aad baan kusoo dhaweynaya. Waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantahay martiqaadkan ay ifidisay. Runtii waa barnaamij aad u wanaagsan oo runtii wax badanna ka ogaan doono arrinta Turkiga. Aad iyo aad u mahadsantahay. Doktor, waxaan leeyahay doorashadan waa doorasho taariikhi ah oo ka duwan doorashooyin fara badan oo Turkiga soo maray. Ordugan 20 sano ayuu xukunka hayay, ra-iisul wasaare soo noqday, guddoomiyad Istanbul buu soo noqday, prime minister buu soo noqday, haatan madaxweyne weeye, welina wuxuu raadinayaa inuu haatan mar kale madaxweyne noqdo. Kamaal waa nin dhaqaaleyahana in badan la soo dagaalamay musuqa dalka Turkiga ka jira, siyaasi weeyaan, xisbigiisa xisbiyada ugu faca weyn weeye dalka Turkiga. Marka labadan hogaamiye iyo dadka Turkiga aad eegtay siday u kala qaybsan yihiin siyaasad ahaan, maxaad nooga sheegi kartaa kala qaybsanaantooda siyaasadeed kaamabka ay kula jiraan? Qaybinta siyaasadeed waa haddaad electionka haddaad ka hadlaysid, qaybta bidix keligeeda ma aha, waxay isugu yimid dadkii madaxweyne Erdogan kasoo tegay waagii hore baartigiisa ahaa oo dadkii ugu sarsareeyay ahaa oo dhankaas aadi. Macnaha waxa weye ninkan Kemal Kılıçdaroğlu wuxuu isku dayay inuu suubiyo coalition wax la yiraahdo, macnaha inuu in the middle ground oo wadanka ku maamulo oo uusan ku maamulin dhanka bidix oo dad badan oo dhanka midigaan isku keenay oo Erdogan ka yimid. Marka Erdogan haddii la fiiriyana, Erdogan keligiisa maanta wuxuu leeyahay potential of up to 40% of voter, 35 to 40%. Kemal Kılıçdaroğlu-na keligiisana partigiisa waa around 20 to 25%. Marka automatically there is a 10 to 15% gap between AK Party and JHP partiga la yiraahdo. Laakiin coalitionka Kemal Kılıçdaroğlu suubiye ayaa waxay keentay ilaa 40-45 inuu yimaado oo la yimaado la tartamo isku mid noqdaan AK Party. AK Party advantage-ka ka qabto kana maxaa waaye, markasta qof markuu dowlad 20 sano xukumo advantage badan uu leeyahay, waaye mediadii xukuma, economicadii xukuma, every advantage dhankooda. Mideeda kalena partiga qaybta right wingigaana oo adigu 6 to 7 point-igana wadatana way la socota. Marka adigu saacaddan haddii la fiiriyo approximately, Erdogan he just needed 1 or 2 points inuu 150 ka dhaafo. Iyagana waxay isku dayayaan in 150-ka ayagana waxay u baahan at least 5 to 7 plus u baahan. Marka waa Ingiriiska waxay dhahnaan u maleynaya is his to lose, yani madaxweyne Erdogan asaga inuu lose garey maana su ku lose garey waa adagtay, is his to lose. Oo kale waxa weyn se ku raayaan aad iyo aad bay u adagtay. Marka aynu eegno waxyaalaha ku adag kuwan Kamal kaamkiisa ku jira mucaaradka, waa maxay waxa ku adag ee Erdogan u sahlan baa isleedahay Kamal caqabadaha hortaagan waa maxay? Hadda waxa weyn madaxweyne Erdogan markaad la kulantid iyo markaad la hadlaysid waa nin simple ah oo humble ah oo easy ula hadli kartid oo kula ooyin karo, kula qosli karo, kula shaacireyn karo, kula socon karo, yani asoo intaas sano madaxweyne ahaa oo isla markaana
هدي لو يمادو وحكمي يا شعبك يعني كتر عن عيوساسية كوان كمال كليش دار أولو هبكو أسو كوري باوحي كدوان كاي هبكو إردوان وكوري معناه حوين أساقا ومور ستايلس مور ريسبكت أيو يهي مارك ميدك ميدة دلابات نوحو نينكان وعطكر مال كليش دار أولو عطكر معه وكم متعلن سيئا إردوغان ليسكو ما هاي وكم متعلن سيئا وكا سيستم في عين لكن إردوان شعبك ودنوهدو قلوه كمال كليش دار أولو يحسكو دي شعبك إنو مسكح دو دقل مركا بوينتك ماشي على واحدة ما مسكح بارينا مس وضنا رينا وضنا واحد كوا ذا emotion أردوغان يا يود وقرت مركا واحد من أردوغان وضنوه كهدلا مركو هدلا يو شعبك وضنوه ذو كلا هدلا مسكح ذو كلا ما هدلا كم كمجدار ولو كلا هدلا system organization واحد والبوكس أو كل السن مسكح ذا مركا هدلا Erdogan position kanu taagan yahay waxa keenay actually 5 million oo dhalinyaro oo hadda 17 sano gaareen ah waxay dhasheen markuu asaga oo ahaa ra'iisul wasaare way ayay markaa waxay ku soo koreen badankooda ka soo horjeesay kaga soo horjeestaan maxal yiraa Erdogan ay ku barbaareen markaa boos maanta election labaad ma iman lahayn haddii 5 million aysan ku dhigin lugaha madaxweyne Erdogan laakiin sanad Erdogan fiiri labaatan sano xukuma waa negative economically is not very bright waa negative dulgarir baa waa negative a lot of corruption baa laga cabaadayo waa negative ayadoo saastay still is his to lose maana asaga inuu lose gareeman kan kale inuu win gareeyo معناه صوت كينيس المحاوي شعبك وضنوك على هذلا emotionوك على هذلا دينتيوك على هذلا أي هذه أينو أجنو أن أردوغان هذه وضدك قلبه كله هذلا يدور النمذو أن قيرة إيو أن ضدك لاب أن لاب إن لك إيو كمان اسم الدولة وحيو بعنتا السياسة فردة مركز سكويت اللي بدو ضد السياسة ضد أن كيف أي دنتك دلك تركيا دنتي سوي كوجتة وصلة؟ هدي stabilization لقى هذلا يعني دجناشو سياسة دجنان أو تركيا لقوية قاني إردوغان وتيسا كلش داروا الله واحد بجعل هاي واحد بينه دجناشو واحد يرا وضمك على فرجلين كان يوحاسي ما يقانو just it's more confined within the Turkey like إردوغان advantage كيسة مركز توه حويان adunk nintaf baa lagu yaqaana asagana waa nin emotional tusaale ruuxan kaaga siina turkiga soo ku Soomaaliya soo ku yimid waa 1 minute ku qaadane turkiga ku maalintii ugu horeysay maxay shacabka Soomaaliyeed u jecelin waa madaxweynaha ugu horeysay ayadoon dawlad jirin soo degay wadanka kasoo degay rabor maxaa keen waxa la hayaa historical fact ah asoo TV daawanaayo oo iska daawanaayo ayaa waxa la tusay inu geero Soomaaliya oo xabadkiisuna yar yahay dhiman rabo calooshiisuna weyn tahay oo dhiman rabo wuu ilma kiimid wuxuu yiri saa ku dhici karta anoo nool oo muslimna in qofna saas u dhinto yaana ma ahayn turkiga markay Soomaali iimaanayeen project idea system ay ku yimaadeen waxay ku yimaadeen laab la kac kadib aya dawladdu hadda madaxweynaha markuu yiraado waxa sala suubina dawladdu waxa ku qasban in system ki diyaaris way marka Erdogan system ki saasa wa nin wadniisa ku shaqeeya maskaxdiisa waa aadi maskax fiican laakiin wa nin shacabka markasta sawt u vote gareeyna qofki markuu gurigiisa tago laga yaab inuu gaajaysan yahay laakiin qalbigiisa ayaa dhirigsan marka waa hadalada waa nin hadal yaqaan garanaya dadka durufaha iyo xaaladda ay la daala dhacaya adiyat waqti hadii aynu eegno doorashada haatan ee 14kii May ee soo dhaaftay waxa uu ka hor asaga iyo ninka ilaahdo Kamal farqiga u dhaxeeyo aanu la socona waxa u haray oo haatan loo baahan yahay inuu buuxiyo waa wax yar 50% oo kaliya ayuu baahan yahay maqoon muqata Erdogan 50% kaas buuxin karo ma laga yaabaa dhinaca kale in ay ayagu laftigoodu isbeddel yimaadaan
oo dhibcaha ay u baahan yihiin ay ku guuleystaan oo marka orjigaas sida loogu guuleysto. هداي هذا الكائروا يعني election كان it is president Erdogan to lose right معناته محاوي he has every point clicked you know click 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 وحول بوهستا و 49 plus وحول بعينيا و 1 to 2 points لكن أستغى for his sake of legitimacy for his sake of legitimacy وإنه هلا above 55 or close to 60 legitimacy وينه هلا لكن حدو كرايو 50 plus 1 50 plus 2 means that close to the 50% of the country they are against you more within 2 to 3 years markaas waxa aad sugeysaa in election kala dhaco waayo 50% adiga ka soo horjeedo ku dhaw 50% ma maamuli kartid ma wadi kartid ma wadi kartid magaraa doctor haddii aan dhinaca kala ka eegno baarlamaankii ayuu xisbigiisu majority ka yahay ku guuleystay haddii kamaal uu guuleysto laftigeeda ma la dhigi kareynin way ku adkaanaysaa inuu dawladdi wada maadaama baarlamaankii oo goliyay sharci dejintaha loogaga xog badan yahay meeshaas dad badan qalad bay ka fahmeen waa run ak party iyo coalition kooda inay tiro badan yihiin laakiin meesha waxaysan xisaabin kamaal kalijdaarol iyo group kiisa waxa kale oo jiro group green party jiro kurdish party jiro kaasa jiro kaas kuwaasoo dhan kalijdaarol meesha jooga imaanayaan they will come to the kalijdaarol waafan soma marka haduu kalijdaarol uu raayo He has the power to continue. Mid day the kalana madahweynu, he has the power of executive, very powerful. Mareykanka madahweyni se kudowji. Madahweyna mareykanka, awodda mareykanka, o madahweynu leya. Ayu aadi aadu kudowja madahweyna Turkiga. Marka, laftodana number kooda mayyaro. As a number, yes. Lakin marki ofiri yo part, waayo, waga yore bogolki ba toban, by barajku ahead, ino partigo, bogolki ba toban, kabadun kayna su barlaman kofu waga yabgalo. Hadda wixi waxala kayna 5 to 6. 5 to 6 حتى كان بارتيال أن ويلقد قلي جيني باسوقل أيجين قصب أي واحد نقولنسا كوسوقل دم بدن كده واقعية left ما right mostly هو left side مركب كل قط كليش داره له راعيا مركب أنا واحد يبقى وما أركا يا حد ما لحوين النقل وهي هاي وحين حسوس أن وحيالي حد الأوان دعي الجرير كي وكم ذا ذات كي جابه الجرير كوكان دعي ورباهن تورا مركب يفتح شيء inkastoo markii hore lahaa Erdogan si fiican uma maareynin dayac badan baa jiray haddana dadkii Ruggiriirku agaarku ka dhacay oo 1 milyan oo qof lagu qiyaasay badankoodii Erdogan ayay u codeeyeen maxaa loo sababeynaya arrintan haddii maxaan ku yiri qalbigu ka hadla hadda fiiri asaga waa nin diinta aad iyo aad ugu fog dadkii meesha joogay wixii aaminsan yihiin wixii dhacay xagga rabbi uu ka yimid dhimashaduna xagga rabbi bay ka timid marka sabab ay asagii ma fiirinayaan wareede developerkii qalad ayuu wax u dhisay meesha wax lagu dhisay qalad bay ahayd ninkii developerka ahna majoritygooda waxa weyn dhanka partigaas ayay jiraan ma fiirinayaan dadki markaan ku leeyahay maskaxda kalijdaar oo waa qalbigan madaxweynaha waa taas baan kaaga waday macnaha dadku taas ma fiirinayaan waxay leeyihiin rabbi alcaalamiin baa qoray رب العالمين بانو غلادي اسكن خوله الهي با ساكا دغاي وانا كو دادالينا ونا لا اويي ونا لا حدلي ونا كو دادالويا marka dadki qalbigi ay ka dhargeen taas aya kentay in u udgareeyaan hakal dawl yar xisid mudan aan in kalaftigina daawanaya in muddo todobaatan cisho khair maashi lugu ka dhacay isbitaal wanaagsan lahayn isbitaal laga dhisay dowlad isbitaal inta lay ku dhisi karta todobaatan maalmood ad ay dunidu yartay waxaan horey u arkinin weeyaan waa gartay hadii aynu eegno allah mustaan gabagabadii guraanadkii ku jirnaa barito doorashada ayaa loo dhaqaaqay hadii laado xamiin dambe fiidkii waxa loo gaan doonaa horaa natiijooyinka cidda guusha iska lama daama tiro koob ku soo siri hore waqti badan u qaadanaynin 1986 ayaa turkiga tagtay wax ka baratay jaamacad uga baxday muddo dheer baad ku noolayd محل الرجينيا دور شدا ستيهر وحي كسور أماتي سانوغين قرارا سرعان ليكو مدى دانين بوخ كمان لعنين دادكا صحافة داري قلبات كمان كأكتو حالي وانين ديكتاتر أو حاج جرأة هادانا ديكتاتر لحدين مليون دور شد مقالا ديادة وقابتي إيه وان ديكتاتر دادكو وكودا وقتين سيدي الاسكوا فجين لها محل الرجينيا بريتين العالم
بري هورتا نبض بي إني كود عيو بانتا واي تسالات هيستا أو سيفي عن هذا الشيء تو سيفي عن النبض بود عاي رونتي كورابشن كوا تو كلوز تو زيرو دات كي وعقل يستن بارتياشي وعقل يستن سيستم كي وإمبروفمنت بوسو بي السجنة أنا وسان هدا إيرو هد من صاحب كي واحد كو إيري إلكشن كي هوري وحي أهد كليشدار أولو إنو رايو هدوسن رينين واحد كو إيري هذه مرة بعد اللي يسكون نقضوا. President Erdogan وهيس هيس it is to lose. وينو رأيو؟ أنا جا حتى إن ال election ده هذا وما بهني. أنت هسأيان بقول كي بس سجاشن يسجاد هو با. إن أو Erdogan 50% دافع. ماشي أنا جا أنك هذا لا واحد تاي شعب كيسن أركيني. هذا 50.3 50 يعني 51 and below 52 and below كرأيو. مو ودي كرو within 3 years election كلا إنه تما دول وايو هدي 49 around close to 50% of people population كأديك كاسو رجيدان مو ودي كرتي مو ودي كرتي وضن كمريحي كرتي إلا لو سن صدح سن وريحي واسديبة مركا آنيغا بوينتي كان فيرناي ماها إنو إردوان رايناي تاسو آنوغو أمري لا حديسان كيمان إنو رايناي هالكا سي سارانته آنيغا بوينتي كان فيرناي وحيتهاي سيجيستيغ مغاري كرا واي سيجيستيغ مركو غارو لجيتيمسي حوغلو يوهلا انترنالي ان اكسترنالي واي انترنالي ان اكسترنالي حدو هلنا وا دمات ميشو لوو كلا تيغا لكن حديي بيلو 52 اي نوتو قور ميل كو قور دكتور حسن وحو ييري ودين 3 ييرز الكشن كلا دحا او يا دكتور حسن سيده او صاد علني انو دحي دوران يين كلا ilaahay baa u gudbitay doorashada ay qabsoomay sadii ilaahay ilaado dabadeedna waan isku soo noqon doonaa barnaamij shuu weyn baan ku sameyn doonaa afarqeena doktor ku wanaagsan yahay nabadgelyo mobilecredit.com money transfer abaalada safari dibadda iyo gudaha iyo daafa adduunka iyo dunida dhamaantay dadka jooga idilko abaalada sidaa furan durba ugu adeegto dhamaantooda deeqdo ay ku tiirsadeen oo daacad iyo amaan iyo degdeg iyo adeeg u fan lagu doortay weeyaan mobilecredit.com money transfer hawalada safari hadii aad degdegayso danika baxsanayso lacag dirisna aadan ka maarmin adigoo dareemin daldo uu ku asibin dib u dhac uu ku haleelin kana ma isku tantaaba mobilecredit.com money transfer hawalada safari si ay kuugu fududaato lacag dirista la soo tag appka mobilecredit.com google play ama app store ka kor detailska kadibna geli password ka gurigaaga xafiis bishaaro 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 dadweynow idinkuna bil khair dhaha tigers dinner waa maqaayad cusub oo casri ah oo laga furay xaafada Shepherdsbush ee magaalada London tigers dinner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhan leh marka aad timaado waxa halka diyaar kuuga oo kugu soo dhaweynaya shaqaale u arbisay shaqadooda welcome menu-ga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay waxa lagu keenayaa